madrasada daarunuur ee degmada galinsoor ee gobolka galgaduud oo ah madrasa lagu barto quraanka kariimka iyo shariicada islaamka ayaa markan la doonayaa in lagu soo kordhiyo qaybta dhaqan culinta si qulubtooda adeecida iyo kaag dhawaanshaha alle loogu soo celiyo kuwa iyagu aan helin fursadaha hanuuninta iyo wacyigelinta toona waxaa garad odayaal dhaqan dhalinyaro culimo awdiin maamulka degmada laamaha amniga ganacsata iyo haween ayaa halkan lagu casuumay si ay indhahooda ugu arkaan dadaalada horumarineed ee maamulka madrasada daarunuur ay halkan ka wadaan iyagoo 150 kiish oo shamiita bulshada degmada galinsoor ay ugu deeqeen dhismaha xaruntan dhaqan celinta ee daarunuur waxayna bulshada soomaaliyeed ugu baaqeen kaalin lixaad la ka qaataan dhismaha xarunta dhaqan celinta ee galinsoor ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inay gaarto dadka reer galinsoor way dhagax dhigeen isqaanka ilaahadeen laakiin dadka soomaaliyeed oo dhan ama dadka islaamka ah oo dhan ayaa waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaan sidaad arkaysaan dadka idiin muuqda meelo kala duwan bay ka yimaadeen waxna ku soo kala barteen waa dad soomaaliyeed oo isku yimid reer galinsoor kaliyana ma ahan yaan loo fahmin dadka taagan inay reer galinsoor kaliya yihiin meelo kala duwan bay ka yimaadeen waxna ku soo kala barteen waa dad soomaaliyeed oo isku yimid waxaan rajaynaynaa aragtidiyadaas markaad aragtaan in qiiro islaamnimo iyo mid muslimnimo iyo mid soomaalinimo in qabsato deegaankan galinsoor waa deegaan soomaaliyeed ama daarunuur ma ahan deegaan reer galinsoor keliya leeyihiin dadka soomaaliyeed oo ilaa meel kasta kala jira raas casar iyo raas gambooni dunida dacalladeeda yuu ka dhexeeya cid kastaana imaan karta iska cid kastaana degi karta waxayna ku shuban tahay in soomaalinimo iyo islaamnimo la isugu xirmo bilowgeeda iyo fikirkeeda waxaa iska lahaa culimada deegaanka ilaahay qeyr badan ha siiyo markay arkeen cunaha xagga tarbiyada cunaha deegaanka in uu aad ugu baahan yahay annaga kadaan ahaan iyo kan caafimaad ahaan iyo kan agaasimo ahaana runtii aad baan arrintaas ugu bogaadinaynaa ugu mahad celinaynaa meeshaan u jeedaan hadda waa qabyo annaga deegaan ahaan siduu guddoomiyaha uu sheegana inta karaankeenna maanta waan ka soo qayb qaadannay cid kastoo deegaankan ka damqanaysa waxa weeyaan meeshaan maanta markii qofka la keenayo waxa weeyaan waxaa lagu baraya waa diinti qofka diinta markii waxa weeyaan waa wax nolosha bini'aadamka aasaasku waa weeyaan qofka hadduusan diin aqoonin aakhiradiisa wax u yaal runtii waa aad bay u dhib badan tahay kanana meesha la dhisahayo dhaqan celinta weeye waad arkaysaan darbigeedu mitireyn buu marhayaa dadka isugu yimid oo reer galinsoora waxay ballan qaadeen insha allah maanta sida la sheegayba 150 kiish oo shamiita meeshaasi waxay u baahan tahay qof kasta oo danaynhaya in arrintaas laga qayb qaato oo la dhiso haddii ilaahay idino annagu intaasaan mataqaanaba maanta waa la isugu yimid meeshaan inta laga rabo laga sheegayna sidaas weeye haddeed waxaan rabnaa qof kastaba wuu ogeysiinayna oo danaynaya haddii ilaahay idino waa qaybta meeshaan mataqaanaa tarabiyada la yidhaahdaa diinta lagu tarabiyaynhayaa diintana waa lagu bartaa ilaa lix qulba ka dhisan hadda meesha tan meel weyn oo mataqaanaa diinta islaamka aasaas oo sal u ah weeye halkaan mowduuc aan ka hadlayno waxa weeye maantay waa daarunuur awalu waxaan u mahad celinaynaa allaha subxaanahu watacaala alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenna waxaan kale oo u mahad celinaynaa oo mahad jaa-is u celinaynaa culimo awdiinka iyo ilaahay inagiisa uu hogaaminahayo sheekh saacid juhdiga badan ku bixiyey halkan aas-aas ka sameeyey madarasooyin qaybo kala duwan ee shareecada islaamka lagu baro dadka ka sameeyey ilaa iyo muddo hal sano ka hor ah waxay marayaan meelo sarsare ay marayaan ilaahay baa mahadda iska leh maantay qaybtan aan dhex taaganahay waa qaybtii tarabiyada madarasada haddii lahaa daarunuur degmada galinsoor ka mid ah meesheedii caruurta lagu baranahaya iyo daarunuur qayb ka mid ah oo ah qaybta tarbiyada qaybtaas baa haddii ilahay ku wadnaayo maanta dhex taagannahay waad u jeedaan waa meel ilaahay inagiisa hadda intaan macnaha oo la bilaabay qabyo ah waxaan intaan u soo baxday bulshada qaybaheeda kala duwan oo iyagoo ku faraxsan in ay meeshaas qayb ka qaataan iyagoo ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo rabo qof walba ajar inuu ka helo
markaas oo tarbiyada islaamka iyo culuumta islaamka la rabo inuu lagu faafiyo marka tarbiyada leeyahay macnaheedu waxa weeye waxaa lagu tarbiyeynayaa wixii diinta islaamka aan u hoggaansanayn oo haddii ilaahay ku idmaayo dariiqa la yidhi ha loo maro si kastaba ha noqotee aan u marin ayaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo oo siday diinta islaamka tarbiyadeeda ay qaataan ilaahay baa mahadda iska leh waxaa laga yaabaa haddii ilaahay ku idmaayo aniga oo hadda maantay dadka aasaasay wax ka samaynaya ka mid ah inaan tarbiyadan u baahanahay maali haddaa habowdo lagama xishoodaali gurigayga guriga xaafaddayda arkay tarbiyada sida loogu baahan yahay si laga hadlaayo maahan waan ognahay maanta maxaladan ku sugannahay ilmahayagaan ognahay sida dadku ay sharcada islaamka ugu maaragtay haddii lagu seegseeg ugu yihiin baa la og yahay baahi waxaan u qabnaa zaa'id a meeshaan qof kasta oo qowl iyo ficil iyo maal ka qayb qaatana allah subxaanahu wa tacaala ajar baan uga baryaynaa wuxuuna heli doonaa uu ku geli doonaa arrintan jannada firdows waan u aragnana inay tahay arrin wanaagsan loona baahnaa oo mahadnaq weyn oo iska leeyihiin culimmoodiinka ama mashaariikdii fakarkan keentay in la furo qayb dhaqan celin si ay ogsoonna ama ka dhawaajinayeen saraakiisha degmada inay jidho dhallinyaro oo xoogaa ay ka xun tahay dhanka itikaalka ama anshaxa ku xun yahay loona baahan yahay odayaasha iyo haweenka dhalay ilmahaas ama walaalaha ay ku xidhiidhaan inayse la gambar ay keenaan ilmahan meeshan oo looga baahan yahay diinina ay ku baranhayaan dhaqankiina ay ku baranhayaan ayna joogaan culummadii waalidiintaas aan soo sheegnay shalay soo tacliim baray soona tarbiyeeyey oo ayna noqon doonto ilmahooda kuwa ay ku aayi doonaan oo tarbiyadii iyo anshaxu ugu soo laaban doono insha allah wali sida wanaagsan maxaa yeele meesha waa meel magaalada goonaheeda magaalo ma arki doono laban fasixi doono muqadaraad maraasan qof dhaqan celin loo keeno tarbiya meeshan u jooga wuxuu noqonaya inuu un ku akaado dugsigiisa iyo kitaabkiisa iyo masaajidkiisa salaada bisi u aaday uusa bannaan kale u baxayn marka waxaan leeyahay boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaynaa waxaanan leenahay hor socod wanaagsan dadka ree galmudo dhan ama soomaaliya oo dhan qof kasta waxa uu ku darsan karo hadday dhaqonto dhan dhaqaale hadday dhaqonto dhan fikir wax siin keliya maaha in wax lagu horumariyo wax lagu taageero waxay noqon kartaa codkaaga wuxuu noqon karaa oo wanaaga oo islax beenanaaska baa wuxuu noqon karaa wax wanaagsan kuu galahaya taariikh weji taariikh maantay dadka meeshaan joogaa kulli gobol gobolka midug iyo galgaduud waa kulli waa ree galmudo anugu gaalkacyaan ka yimid waxaana u imid baahida meeshaas ka jirta iyo jacaylka loo qaba iyo markaan maqalnay inaan ka soo qayb galano gaalkacyo joogna marka hore waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad badan allah ka siiyo intii aasaastay oo maalkeeda ku bixisay oo xooggooda ku bixisay oo fikrigooda ku bixisay waana laba qaybood oo qaybna waxa weeye waa meeshii dhaqan celinta dadka meeshaan jooga baahida u qaban kuwana xabar baa loo qaadi jiray kuwa gaalkacyaa loo qaadi jiray kuwa garowa loo qaaday baahida loo qaba awgeed baa culimmadu isugu xilqaantay iyo intaas waxgaradhi inay meeshaas u istaagaan wixii kale oo ugu dar waxay waay hadaa xagga diinta ka dhimato ama dhaqanka iyo akhlaaqda oo ilmaha iyo dadka waaweyn ka dhintaan waa dhibaato adduun marka waxaa maanta intaasi gobol walba uga timid oo reer galmudug culimmadii reer galmudug iyo dhallinyari reer galmudug iyo waxgaradkii reer galmudug kulli waxay isugu yimaadeen baahida meeshaas ka taagan iyo dhaqan celiska iyo ilmaha hagaajintooda iyo tarabiyadooda iyo waxbarashadooda baahida loo qaba awgeeda la isugu yimid sidaas awgeed baa marka ugu mahadcelinaynaa ama ugu ducaynaynaa kuwii xoolo ku baxshay iyo kuwii waqti ku bixiyaba tanna waxaan ku darsanaynaa waxaa loo baahan yahay maantay ilmaha soomaaliyeed waan la soconnaa gobol kasta uu joogo habdhaqankiisa iyo waxa uu maanta uu ku sugan yahay caalamka wixii joogo islaamaha oo yacni xoolaha hadda meeshaan ku baxaya waa noolaynta diinta islaamka ma ahan xabsi ma ahan hoteel ma ahan cisbitaal ma ahan ma ahan haddii la kuure meel xoolo lagu xareynhayo waa noolaynta diinta islaamka iyo ilmaha nool oo soomaaliga tarbiyadiisa rag baa muddo dhan oo dhan oo dhan muddo dhan muddo dhan ka shaqaynahayey muddo badan bay ka shaqaynahayeen wax awooda oo ay kala hadheen lama arko rag culummaa iyo rag dhallinyaraa iyo sheekh saacid rag buu hoggaaminahayo cali shiil iyo rag dhallinyaraa iyo rag odayaala iyo haddiila culumma ah baa aad iyo aad iyo aad u dadaalay wax haddiila ay ku idmaayo aan meesha imaanoo ka warqabayna waa badan yihiin meel kastaba ha jireene
waxa marka meesha la isugu yimid meeshan hadda xarunta masaajid weyn waa la sameeyay meel waaweyn oo hadiira waxbarasho waa la sameeyey guryaha diilaay ku idmahay lagu hoydo waa la sameeyey hadiilaay ku meelaha wax lagu barto waa la sameeyey waxa hadda ninkii nasiib liha ka qayb galo waa kama dambaystii waxa weeye xaruntaan dhaqan celiska meel loo baahnaa weeye oo dib loogaga daray raggii horoo ka shaqaynayana aad iyo aad iyo aad bay u dadaaleen oo rag yacni hadiilaa ku filan oo si fiican ugu filan ma ahan dadka muslimka ah meel alla meelu joogaba dalka ama ha jooga ama dabadda ha jooge waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan ajar iyo xasanaad iyo hadiila ay ku idmahayo ilaahayna ha ugu bedelo baalidkood iyo naftooda iyo islaamkaba inay ka qayb qaataan baan meeshaan u soo hadiila ay ka codsanaynaa waxaa la yeelhayaa sidaas ha laga qayb qaato annaguna hadiila ay ku idmahayo ummaddaas hadal sheegay intaydaan joogtaa wixii awal ka qayb galay iyo wixii kaleba waa ka qayb galahayaan meesha aan taaganahay daarinuur weeye waa meeshii degmada Galinsoor walaalayaal waxaa laga qabtay waa dhaqankii waxaa la dhagax dhigay waxaa la dhagax dhigay waa dhaqan celintii daari nuur waxaan leenahay wixii xagaxooda ku beelay xasan iyo xasanaad allaha siiyo khayr badan allaha siiyo inta la baxay soo dambana khayrkoo kale allaha siiyo waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa dadku dhibaato badan buu soo maray waa daalay maskaxduu ka daalay dhaqan celinta sidaasaan ugu kaliftay diinta ama ha noqoto ama dhaqan celin kale ha noqotee waxaa loo baahan yahay deegaanku waxaa la dhagax dhigay oo islaamka iyo dadka deegaanka Galinsoor ugu sheegaynaa meel ummadda deegaanka u baahan tahay baahi badan u qabto waxaan codsanaynaa anagu wixii karaanka iyaga waa qabannay waxaan ka codsanaynaa dayacaas inta dhammaystirkeeda inay nagala qayb qaataan meeshaan laba nin oo ka timi dabadda iyo afar nin oo awoodnimada marka hore ku aasaasay markaan ku aasaasnay aasaaskaas uu noo fiicnaad aad iyo aad uu miro dhalay 7 wiil baa lagu bilaabay markii lagu bilaabay haddana muxuu hayta wuxuu isku bedelay ilaa 100 intaasuu isku bedelay markaana la joogo qaybaheedii waa laydin soo sheegay hadday guryo wax lagu bartay yihiin hadday masaajid lagu tukaday yihiin hadday meel la seexday yihiin waa laydin soo sheegay muxuu hayta marka waxa weeye meeshaan hadda oo qabyaah yaa la rabaa in la saaro muxuu hayta magaciisa waxaan leeyahay meeshaas ka qayb qaata oo xoolahaad ku bixisaan ilaahay baa idinka abaalmarinaya ilaahay baa muxuu hayta idinka abaalmarinaya meeshaas waxaa la rabaa inaad si fiican uga qayb qaataan inaa isgaarsiisaan inaa bigjarka tuudhaan annagu waa is ogeyn markii aan joognay halkaas weligii waxa oran jirnay dadwaa dib dhacay oran jirnay dadkii waa muxuu hayta ilbaxay wax kastoo maaragtay dadka isgaarsiinhaya waa muxuu hayta laydin soo tuuday waxaan kaloo leeyahay nimanka hadda aan maamalaynhayo kolley bigjarkaas uu helahayo dadka ha gaarsiiyeen sida marasoto muxuu hayta chicago ohio may boston inta faamilka u badan yahay faamilka lalama rabaa dadka islaamka ah oo dhan baa laga rabaa waxaa laga rabaa muxuu hayta dadka muxuu hayta galmudug oo dhan baa laga rabaa meeshaas waa meel loo baahan yahay waad ogtihiin dadku waa dadkiinni waa ilmihiinni waxay ku sugan yihiin waxbayna kaga sheegi mayno taliyaha saldhigga boliiska degmada Galinsoor Xidigle Cabdikariin Ciise iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Galinsoor Xirsi Muuse Maxamed ayaa sheegay in xarunta dhaqan celinta amniga deegaanka ay door badan ka qaadan doonto iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in xaruntan dhismaheeda laga qayb qaato waxaan kala anuu ku darsanahayaa waxaan ka shaqeynaa amniga meeshii naga dhimanayna inay tahay aan aaminsanahay ay garteen dadka degmada Galinsoor fahamkooda iyo fakarkooda allaha weyneeyo sida aan dareemhayo waxaan kaloo aan ku darayaa intaas waxaan leeyahay hawshaan aan ka qayb qaadan haddii aan nahay reer Galinsoor way noo fududdahay haddii aan u istaagna dhismaheeda dadweynaha kaloo ama galmudug ama Soomaaliya ka daqnaanahaya tarbiyo xumada waddanka ka jidha iyo dhibaatada ku soo gordhay deegaankana
waxaan leenahay waad u jeedaan meeshan waa furan tahay ninkii ilaahay wax siiyey ha ku darsado xarunta daarunuur ee degmada galinsoor baan maanta joognaa qaybta tarabiyada oo hadda la bilaabay ayaan hadda dhex taagannahay dadweynihii culimo awdiinkii qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee galinsoor ayaa halkan isugu yimid ayagana waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta asalaamuka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi ee meeshan waxay soo martay marxalado kala duwan markii koowaad waxaa laga dhisay masjid markii labaadna waxaa laga dhisay madaraso ayaa madarasooyin ayaa laga dhisay ilaa lix qol ah waxaa laisugu keenay arday ilaa 70 ilaa 100 inta u dhexaysa ah haddeerna waa fayska saddexaad oo waxaa la dhisahayaa xaruntii dhaqan celinta ayaa la dhisahayaa dadweynahan reer galinsoor maantay isugu soo baxeen halkaana yimaadeen dhismaha waxaa wada culimaawdiinka degmada galinsoor ee daaru nuur ayaa wada dhismahan iyaga ayaa awalba qaybaha kale ee dhisay uu hoggaanka ahaa haddana hoggaankii ayagaa wada dadweynaha reer galinsoor maanta halkaan isugu yimid waxay ku deeqeen 150 kiish oo shambiito ah ganacsatada qurbajoogta iyo cid kasta oo deegaankan u dhalatay waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha ee xaruntan dhaqan celinta ee daarunuur sadaqalakigalmudug tv galinsoor